علي دها محمد عبد القادر ابراهيم محان هي ام سي اي مدوغاشا محان هي تشيرمان بادجت ابروبريشن اند فاينانس كوميتي غلبتا محان مريناي بادجت كي غاريسا كاونتي جوفرمنت يو غاريسا كاونتي فور ذا فاينانشال يير سنه كي 2024 2025 سيدي رونتي بادجت oo ma aragtay illa wood walba inta soo project ayaa la galiyay wooded kam waxay ka faa'iidayaan oo masana safartan development sodonki wood maxaa la galiyay 780 million oo lacagta Kenya ah laakiin wood walba xisaabtiisa meesha ugu qorantay marka anaga maxaan leena wood ka safartan dadweynaha Garissa بجد كاسكا هدانا انا ممبسكا ونسود وينينا ونكفر حسنا هاي محانا لنا هاي محان هدوين علينا غفرناها غارس يوني مانكي كودي اكزيكتيف كبجد كسفرتن كسوشيقيين سيدا ايضا اسو بانجين مقعي وعادن حسن ادوا ام سي اي ديرتو كانت رسن كوديغا كوميتيغا بجد كا غارس اكاونت اسمبلي قالتو خان مرنا بجد كي sanadka soo socday 2020 iyo 2024 budgetka oo safartan lagu qiimeeyay wax la dhaho world level ama deegaan baarlamaanka hoose waa markii koowaad aan u maleen si gooni ah world walba loo galiyay wax asaga danwe kadib wixii meesha ku jira anaga dabagal inaan ku sameyno oo u dhaqan galo muhiimadda waa intaas laakiin aad baan ugu faraxsanahay maanta waa markii koowaad oo ilaa 6 project oon soo qoray wadka ay ka muuqdaan waqtiyalka hore meesha dhici jirin dadkii naga horeeyay meesha dhici jirin anaga hadda intaan ku jirno hore meesha suurta gelin mar walba aan gudbino meesha gelin laakiin safartan qayb baan ka ahayn budget making process waxa ka qayb qaadanay aad waxa u mahadsan gafanaha iyo dawladdiisa iyo sidoo kale members Garissa account assembly oo ayagana si fiican uga qayb qaateen aad baa u mahadsantii boqolkiiba boqol assalaamu alaykum magacayga waa Khadija Idris specially elected waxaana ka mid ahay guddiga budgetka ka shaqeeyo Garissa County Assembly. Horta ma hadda ugu koowaad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahaygaas oo noo suurtageliyay maanta inaan meeshan iskugu imaano. Siday waheshimogaas kale ay sheegeen, horta maanta waa farxad weyn. Maanta oo taariikhda ay tahay 25 inaan marino budgetka Garissa County oo qiyaas dhan ilaa 11 billion. Waa farxad aad u weyn. marka ana maxaan ku darsan lahaa budgetka maadaama aan marnay hadhow shaqada implementation ka markii la suubinayo inaan anaka oversight ka in aan suubino oo xaqiiqsano shaqo walbaba iyo mashruuc loogu talagalay si la rabo inay loo fuliyo taasay ta wan suubinayna waayo waa one of our roles inaan suubino oversight number 2 maxamed waxaan u celinayaa Garissa County Assembly members ka oo this time intay la fariisteen executive ka lagu heshiyay project yaashi kulli in laga dhigo word based oo wiliiba fursad loo siiyay ida MCS ka inay ayaga wixii priority project ay qabaan ay la imaadaan taas waxay ka duwan tahay sanadaha kale budgetka aan marinaynay maxay ahayd untum executive intay fariistaan ayaga waxay u maleeyaan inay soo qoran karaan ay soo qortaan laakiin sanadkan ay tabay ka duwan tahay marka mahad weyn waxaan u celinahay his excellency the governor sida wanaagsan oo la shaqeynayo county ga assembly ga marka maxaan leenahay shaqadii aan sii wada wadno sifay dadweynihii Garis ay horumar ay u gaaraan magacayga waa Mheshimiwa Axmed Nuur Aadan MCA-ga ka yimaaday deegaanka Galmagaala ama Dekaria ward loo yaqaano maanta waa maalin aad iyo aad u weyn maanta waxaan halkan ku marnay budgetka 2024-2025 weli hadda ka hor may ka dhicin umaleyn Garissa County budgetka maanta ka dhace ama meesha lagu mariyay weli may dhicin marka mudnaantaas midda koowaad waxaan u celinayaa His Excellency the Governor asagoo ka qayb qaatay in ward walbo taati wardski Garissa County ward walbo qaybtiisa ay gaartay waxaan umaleyn baahi aad iyo aad u bilaaran awardyaashi ka jireen haddaan ka hadlo wardkayga umaleyn 10 sano hal wada ma loo haaqin maantana waxaa ugu jirta 3 wada 2 wada oo loo haaqay oo loo hagaajinayo maarmo loogu shubay markaas ilaahay baa mahad iska leh waxaan leenahay insha Allahu ta'ala ee wala shaqeyn aad iyo aad u bilaaran baan naga sii dhaxayn doontaa anaga iyo executives-ka waan isla shaqeyn doonaa thank you aniga magaceeda maxaa waaye Faqruddin Xaj Sadiq Goreyaale yaan ka soo galaa maxaana yahay chair pick and pack
oversight rolka assembliga oo dhinaca dhaqaalaha ayaan u xil saaranahay maantana waa maalin aan ku faraxsanahay budgetka oo marinay anagoo ka qayb qaadanay iyo anagoo wadayaasha anaga waxyaalaha muhiimka u ahaa oo galinay marka mahad baan u celiyaa gabanaaga insha Allah waxaan u maleeynaa waqtigeeda markii la gaaro wad walbo maxaa laga arki doonaa calaamayaal muhiim oo countiga ay qabatay in partnership with us as the honorable members marka dadweynaha waxaan u sheegayaa ima hormar iyo maaragtay awal oo u celiyaana gabanaaga